wararka i naga soo gaaraya gobolada baay iyo bakool iyo gobolka gedo ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidamada ithoobiya ay ku socdaalayaan deegaanada dhaca dhanka xadka ee goboladaasi ee xiga dhanka ethoobiya kuwaasi oo shirar la qaatay xubno dhaqanka ka mid a oo ku sugan goboladaas ila xog ogaal oo ku sugan dhanka gedo iyo baay iyo bakool ayaa u xaqiijiya warbaahinta shabeelleh in dowlada etoobiya ay shir isugu yeertay odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi isla markaana kala hadlayso xaaladda soomaaliya iyo tan etoobiya xilli ay sii kordhayso si xiisadda khilaafka ee u dhaxeeya dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dowladda etoobiya oo damaacisay qeyb ka mid ah biyaha soomaaliya kulamo gaargaar oo ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada dhanka xaga xuduudka ayay saraakiisha ciidamada etoobiya odayaasha sidoo kale u sheegeen in uu jiri doono awaamiir ka imaanaya ciidanka ethoobiya oo looga baahan yahay sida ay tahay in ay u qaataan dhammaan gobolladaasi gedobaay iyo bacool waxaa ku sugan kumanaan ciidanka ethoobiya ka mid ah oo markii hore qeyb ka ahaa howlgallada midooda afrika qorshaha ayaa ahaa in ciidamada ethoobiya ay raacaan howlgalka admis oo ku eg deseembar sannadkan laba kun afar iyo labaatan balse etoobiya waxay muujinaysaa tallaabooyin aan u muuqan in ay kaga baxayso gudaha dalka soomaaliya e da oo dhowaan waxay dalka soo gelisay gaar ahaan dhanka gobolka hiiraan iyo gobollada kale ee baay iyo bakool dhowr kunoo ciidamadeeda ka mid a kuwaasi oo ku biray ciidankii horay kaga joogay gobolladaasi dowladda etoobiya ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyadeeda gobollada baay iyo bakool iyo qaar kale oo ka mid a deegaanada xiga dhanka xuduudka tan iyo markii dowladda masar ay sanad ciidan ka soo dejisay dekedda magaalada muqdisho masar waxay si toosa u caddaysay mowqifkeeda taageerada soomaaliya waxaana sidoo kale ay xaqiijisay sanad ciidan iyo hub kaleoo tiro badan in ay ka dejisay magaalada muqdisho ugana talagashay difaaca madax banaanida soomaaliya iyo waxay ugu yeertay la dagaalamka argagixisada dhinac kale dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa <SPA> kordhisay digninaheeda ku socda dowlada etoobiya ee ku aadan inay joojiso duulaanka gardarada ah oo ay ku haysa gudaha dalka somaliyaabaabalas <census> oo lagugu samey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshil groub adigoo isticmaalayaa ablikeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso a